wuxuu uma maamulan karo toos madaxweyne uma bixin kara dalka federaal uu galay walaalayaal waxaan loogu keenay saas waaye waxaana jeclahay qodobkaas ciidanka in meesha dhan laga bixiyo oo madaxweynaha iyo maxay taliyaha ciidamada ay si toos ay wasiirku u maamulaan because arrin ciidan waaye arrin ciidan xaalad deg deg ee waaye anigaana markhaati ka ee wallaahi tuma wallaahi ciidan baahanaa ogahay oo qaaraan loo aruuriyo arrintaa aan sii dayno yaanan dadku meelaha lagu warwareegan waxyaalaha kale iyoaan la isku xiran ciidanka yaan la siyaasadaynin waana ka baxay ani